bisha September sanadka 2023ka maanta waxaanu ku suganahay jaamacadda aanka ee Amuud oo lagu tilmaamay inay ka mid tahay jaamacadaha ugu wanaagsan ee ku yaala Afrikada Bari. Jaamacadda Amuud waxaa la bilaabay sanadkii 1997kii. Hadda barnaamijka waxa marti ugu ah gudoomiyaha jaamacadda Amuud Dr. Maxamed Muuse Jibriil gudoomiye ku soo dhawow barnaamijka. aad baad u mahadsantahay Cabdisalaan aad baan ku faraxsanahay inaan soo booqtaan halkan ku soo dhawaada Amuud University aduguna aad mahadsantahay si aad noo soo dhaweysay gudoomiye su'aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye arday intee le'eg baa imika dhigata jaamacadda Amuud arday ku dhawaad 6,000 oo arday ah 5,500 oo xoogaa ayaa dhigta hadda inta ku jirta weeye jaamacadda sanadkan dabcan waxa soo galay qayb kale Soomaa exactly ha ardayda cusbayd waxaan filaynaa in weekan lagu dhawaaqo imtixaanada nationalka ahaa kadib September 15-keeda oo sabtida dambe jaamacaddu way furan tahay freshkiina inaan qaabil la rajeynayna jaamacaddu imisa qaybood bay ka kooban tahay jaamacaddu waxay ka kooban tahay 15 qaybood oo aan idhaahdo 13 kulliyadood oo ah undergraduate ama degreega koowaad qayb loogu talagalay ardayda cusub freshman department la yiraahdo iyo iskuulka waxa la yiraahdo post graduate ka masters ka iyo PhD da ay wax ku bartaan 15 qaybood in xaaladda jaamacadda Amuud maxaad ku tilmaami lahayd wallahi xaaladdu de wadanku maanu la qabnaa wax dhibo gaarna haysta ma jirto si gaar ah Amuud hadda way waqtiga ugu fiicnayd bay ku jirtaa isbeddel waaweyn baan wadnaa waad sa dareemayso meesha oo siiro ah ama wadanku aan waxba jirin baa laga soo bilaabay maanta waxaan helaynaa aqoonyahan fara badan oo ama jaamacaddu soo saartay ama meelo kale wax ku soo bartay oo xirfadihii looga baahnaa loo ayaan helaynaa waxa weeye dhaqaale ahaan wadanku waa isbedelay ama dadku way isbedeleen oo taas maan anaguna la qabnaa oo sidi bilowgii meyhin inkastoo sidaad ka warqabto jaamacaduhu ay u baahan yihiin dowlad oo aniga gacan dowladeed ka maarmaynin haddana waxaanu is leenahay marka jaamacadaha laga hadlayo kuwa ugu roon xagga dhaqaalaha iyo maxaan ku dhahay xagga shaqaalaha dadka waxbaraya aqoonta leh iyo xagga technology-ga iyo xagga infrastructure-ka afartaba kuwa ugu roon ama kuwa ugu wanaagsan ayaad ku jirtaan maan is leenahay gudoomiye saad ka warhayso warbixin la soo saaray waxaa lagu tilmaamay Amuud inay ka mid tahay jaamacadaha ugu wanaagsan geeska Afrika ama Afrikada Bariba guud ahaan maxaa ku kasbateen bay kula tahay maqaamka wallaahi professor-ka ka maamaha wuxuu yiraahdaa magaca jaamacadda iyo saameynteedu waa kala weyn saameynta horta naga weyn marka xaqiiqda laga hadlayo laakiin haddaan si dhab ah kuugu warramo horta dad aan waxba war ka qabin ayaa meelaha ka hadla oo wax kala sheeg sheega laakiin marka xaqiiqda laga hadlayo anigu waxaan nin wax ku soo bartay wadamo badan oo ama Afrika ama Asia markaan barbar dhigo dhulkii wax ku soo bartay waxa kamida jaamacadda leena Kampala International University oo Uganda ku taalla degreegii labaad ka qaatay waxaan financial public financial management ka qaatay jaamacadda leena Fort Hare University oo ku taal South Africa waa jaamacaddii uu ka qalinjibay ninkii Mandela loo oran jiray waxaan wax ka bartay iyadana Ankara University oo Turkiya waxaan PhD dii ku diyaariyay Ulida University oo magaalada Bursa ku taal oo ah caalamka waan iska warhaynaa intaas aan wareegayna jaamacado badan baan xiriir leenahay waan dadaalaynaa wixii wax naga maqan waa wax inagaga maqan wadankaba ka maqan weeye oo dhaqaalihii dowladiina siin lahayd ama dhaqaalihii aanu meel kale ka heli lahayn ayuu maa naga maqan laakiin sida wax loo baro ama sidii annaga wax noo soo baray si la mida ayaan ardayda ku baraa oo run ah marka jaamacaddu marka laga yimaado dabcan caawimooyinka meelaha qaar ka yimaado waqtiyada qaarkood waxay ku socotaa miyaa fiiga ardayda laga qaado absolutely waa sida meelo yar yar bay wax naga soo galaan oo kale oo aan deel wax la sheega aanahay matalan dhaqaalaha dowladdu nagu kabtaa waa lacag $13,000 sanadka $13,000 baa dowladda naga soo gaaray sanadka waxaa jira oo kale shaaba wax yar baa noodu saaran weli ani si toosa noo soo gaaray shaaba maxay tahay gudoomiye shaaba waa shirkadda biyaha ee magaalada Borama lacag yar oo berigii annaga aasaasnay jaamacadda aasaastay waa lagu guuleystay way najaxtay iyaduna
marka lacag yar baan noo saaray oo marka laga hadlayo margin profit ka marka laga jaro wixii kharashada ayaa lacag yar noo saarantahay wulu aan sideeda noo soo gaarin oo aan wada hadal noo socdo haddana waxba naga soo gaadhgaara aan sida aan badnayn ayaa naga soo gaadhgaara wixii meel kale naga soo galaa horta waa waxaas asaa kuu sheegay matalan dowladdu cashuur bay naga qaadaa shaqaale cashuur baa laga qaadaa 60,000 baa laga qaadaa shaqaalaha sanadkii halka iyagu 13,000 nagu soo celiyaan marka waxa aan wax ku wadnaa waa fiida ardayda laga qaado weyn matalan qiyaastii lacag 4-5 million oo dollar u dhexeeya ayay fiida ardayda noqotaa sanadka taasu maan ku kala basrinaa waxa weeye mushaharka shaqaalaha oo aada u fara badan oo ilaa 520 qof ah iyo waxaan expensiskan dailyga ah howlahaas maan ku kala wadna laakiin wixii naga maqan waa wixii horumar lagu samayn laha ardayda badankoodu ama kulligood ma waxay degan yihiin jaamacadda hooy maaha jaamacadda waxyaabaha iminka ku fikirayna weeye berigu dugsiga sare ahaan jiray buu hooy ahaa iminka dhulkii kalaasiya loo bedelay ardaydu magaaladii degantay markaa subaxii way yimaadaan basas baa lagu soo qaadaa ilaa 11 bas baanu leenahay waaweyn ardayda soo dad kureeya ilaa 2,500 arday baa maalintiiba la keenaa kan bas kale oo kan ka weyn baanu leenahay ama leed oo magaalada dhexdeeda halkan rays ka soo horjeeda oo caafimaadka oo 6 kulliyadood caafimaadka wax ku bartaan halkan 6 kulliyadood ba yimaad 6 kulliyoodna halkaasa wax ku bartaan kan bas kale waxa jira wax ku bartaan kulliyadda la yidhaahdo shareecada iyo qaanuunka halkaasi 7 noqonayaan qorada post graduateka kambasyadoodu waa hargeysa iyo magaalada dhexdeeda iyo kuwa online ah marka halkan 6 kulliyadood aad aragtay 6 kulliyadood ba halkan wax ku barta marka 6 kulliyadood ardaydooda oo ilaa 2,500 maalintiiba ayaa baabuurta lagu soo qaadaa gelinka dambe 5 galabnimona waa la cishaa oo magaalada lagu celi xagga macalimiinta miskaga filantii aad iyo aad iyo ka badan nambarka macalimiinta ilaa 330 macalin baa hadda ka shaqeeya kontomeeyi waa ajanabi maraykan bay leeyihiin ingiriis bay leeyihiin waxay leeyihiin etoobiyan bay leeyihiin ugandis bay leeyihiin ma ugandis kenyan bay leeyihiin indi bay leeyihiin marka waxa weeyaan masaari bay leeyihiin bakistaani bay leeyihiin ilaa kontomeeyi ajanabi aa nala jooga oo ka kala dhiga faylasha kala duwan digrii ilaa PhD macalimiinta kale dee suuqu waxa weeyaan anagu intaan obsob garan karayna waxaa ka badan suuqa dadka jooga ee ama jaamacaddu soo saartay ama meelo kale wax ku soo bartay marka maanta sidii maalintii maaha maalintii la bilaabay 3 macalin baa lagu bilaabay waa wixii la heli karaya laakiin maanta kumaan kun baa la helaya marka hadba waxaan ka ugaarsanaa kala baxnaa intaanu isleenahay way ugu wanaagsan yihiin ee brightka ah macalimiinta ajnabiga oo tiradooda 50 aad ku sheegtay haddaan su-aal kale kaa weydiiyo ma idinkaa soo shaqaalaya toos mise hay-adaa idinku soo caawiya waa 2 qaybood inta badan jaamacadda ayaa bixisa mushaharkooda laakiin waxaa jira imika 14 macalin oo hay-ad maraykan fadhigeedu yahay baa naga bixiya oo waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa program la yidhahdo horn partnership network berigi horena samdhef la oran jiray bay ayay ku yimaadaan waa 14 iyagu iyagaa markaa qolada safangaraysa waxaa jira oo kale qolyo kale oo noo soo diray imika ingiriiska oo kale iyagana king's college baa noo soo dira marka way jiraan macalimiin meelo wax laga saajinaya laga siiya haddii aan ku idhaahdo mid ama 2 ama 3ba ka sheeg baahiyaha ugu waaweyn ee maanta jaamacadda ka jira amuud maxaad ku tilmaami lahay wallaahi baahiyaha waxa kow ka xagga infrastructure-ka amaan nidhaahno dhismayaashii lagu shaqayn lahaa iyo agabkii lagu shaqayn lahaa number 1 dhismayaasha naguma filna ama classroomiska ha noqdaan fasaladii ardayda wax lagu barayay ama laababkii ardaydu ay ku tababaranayeen ha noqdaan kuma filla ama qalabka kale ee dee lagu baran wax lagu baranayo ha noqdo sida xaggii IT-da ha noqoto xagga mechanicska ha noqoto kuma filla taasi waa mid waa qodob caqabadaha kalena haysta waa xagga maaliyadda saan kuu sheegay waxay isku filantahay jaamacaddu inay howlaheeda iyadu aanay baahi u qabin xagga inay banaanka ka hesho laakiin maalgelintii de waxa weeyaan imika dhismayaal haddii loo baahdo imika wax u baahan tahay dhismayaal waaweyn oo hoy ah matal stadium lagu ciyaaro lagu qalinjabiyo auditorium waxaas ma hayno laababkii waa nagu yaryihiin
حقا إنفراستراكتر وكوكو حقا كلنا مالية ديبا دين عيدنا نقرس عقبت اللبع هو مالية بان حيسا وان دولي لهين بامرس لينا تيك أوف بان قادة لينا دانو أما حلو نقالو وين دولي دكيه لينو أما با عيد كلو انو ملك لسا انو هلينو تاسنو وقضب كلبات حقا نقالها قضب كالصدحاد وحكم دا hadda dhalinyarada ka shaqeysa waa dhalinyaradii ama jaamacad soo saartay ama meelo kale wax ku soo bartay waa second generation leadership dadkii weynaa way ka sii baxayaan hadda meesha wax yar baan la joogay management capacity go'do ugu hooseeya training waa weyn ayay u baahan yihiin iyadiina dawad ugu dalkan de dal la qoonsan yahay ma marka kuma xigmi karo si maxamtare ama hay'adihi ama cidihi kale ee hawlaha nala fulaha waa nagu yar yihiin iyadna waa qodobka saddexaad ayaan oran karaa waxa kamid ah IT-da oo iyaduna isbedelaysa oo xawaare ku socota oo yidna dhaqaale u baahan oo metelan hadaan tusaale soo qaato waxaan u baahanahay waxaan la yiraahdo aan leedahay tele education ama tele medicine ama e-government waa costly laakiin waa loo baahan yahay bilow fiican baan u leenahay laakiin waa qaali oo iyada lifteeduna waa kamid aqabadaha kale ee kamida waxa jira waan wanaagsanayn waqtiyadii ku riyo hay'adaha caalamka oo kale iyo aad baan wada xiriir jiray laakiin markii COVID-19 ku yimid iyadana aqabad kale u leeyahay meelahaas aan ka tilmaami karaa aqabadaha xagga taageerada markaad ka hadlayso jaaliyadaha dabadu damarraba kamay marnayn jaamacadda soomaaha ilaa bilowgeedii maya oo taasi sida dadka ay u haystaan maaha jaamacadda sanad bay caawiyeen ولد الجليه تبيت سنة هاي أقرب ككلب وقت كم بدينا كلا هي قلب بلا وجي هو كانان قليها تبيت وها حل أوكنسيش ما نالش قيا ولا عمود فونريش وح بدنا نالك بتحقيقتي سبتال وين هل كان أدارك الدوام طوال الحياة اللي رابي نورسين نبوري شيء أكو شقينا أرتي دوا أكو برا جيت كانت صوم برتين مجال كصوت حياة ويك قيب قاتينو هل كيلومتر بيدسين حفيز كان فردنا يجا نورسي اسمه هو شري يجا حفيزي وبدلي horta dibadda cidda ugu badanna wax ka helaa waa qolada Camud Foundation laakiin cid kale sanadkii u horreeyay bay mushaar ka bixin jireen macallimiinta wax ka dambeeyey tuutoosankii wax soo gaaray oo ka dambeeyey haba yaraatee ma jirto jaaliyad dibadeed naga soo gaaray guddoomiye si aad ka warhayso dadka dhaliila waxbarashada sare heer jaamacadeed waxay tilmaamayaan jaamacadihii aad iyo aad u bateen laakiin tayadii ay meesha ka maqantay dhalinyashaasi ma jirtaa bay kula tahay waa xaqiiq oo annaga laftaydaaba rafaad ku jira oo weli meelaha ciladuhu ka jira commission for higher educationka in badan laga wada hadlay in tallaabo la qaado waxaa jira metelan jaamacadaha marka laga hadlayo aan ku horeeyo horta meesha wax ka baabeen waa dugsiyadii dhexe sare ardaydii baa badatay lacagti baa laga ururinayaa macalinkii si wanaagsan uma gaadhayo saameyn kuma yeelanayo ardigii uu iska liitaa kugu imanaya oo jaamacad muddo kooban buu kula jooga ama afar sano kula jooga ama lix sano oo mudsika diyaarinayo kula jooga waayahay waqtigaa isbedel saameyn weyn kuma yeelan karta ardayga disembar saameyn fiican kusii yeelan kartaa horta ciladdu halkaasay inta badan ee nooga timaadaa waxaa sii jira marka jaamacadaha laga hadlayo metelen waxaa jirta jaamacadda ardayga intuu dibloom ka soo qaatay jaamacad boorima ku yaala oo hal sano ah jaamacad kaloo boorima ku yaal tegey ee hal sano kala dhigtay ee digrii loola yimid annaga ee kale masterti baan doonaya ee aan u diidnay isaga iyo jaamacaddii baan ka badnay dee ma ahayn annaga kaas xilka iyaga maaha xilka waxaa la commission for higher educationka in platform lagu ciyaaro oo si loo kala haraday waxa weeyaan ma afar sano ka dhigaynaa waxbarashadii jaamacadda digriiga ma saddex sano laga dhigayaa meel lagu ciyaaro cidda laga sugayaa waa dowladda haddii ciladii jirtana halka wax laga doonaya waa iyaga waa in albaabada u xidhaan jaamacadaha ku ciyaaraya waxbarashada laakiin haddii la yimaado ay ka standard examiners lanoo keeno annagu waxaan qabnaa horena way noo yimaadeen waa lanoo baaray wan marnaba inaana ka dhaadhacayn intii itaalka iyaga waan dadaalaynaa laakiin cilad wadanka aan waa qabnaa jirta oo aan la dafiri karin dadka dhaliilaha soo jeediya sida aan hubayn aad ka warhayso waxay tilmaamaan oo kale in farsamadii gacanta loo baahan yahay oo ay meesha ka maqan tahay xirfadihii iyo dadkii lahaaba ma kula tahay in dhinaca ardayda qaar loogu jeediyo aad iyo aad
وان كور هنا وهاس لكن مالكلين حبلي بهي وحنا هو وفرس وتكنيكال قلب ووي وان شامع عدو كبيه كريم أي اللو بهي مركز دولة اللو بهي مالكلس أما أي كان عندي هي ده ووي نو نقالها دي نو عوية أي اللو بهي لكن شامع عدو كمان بهي إن هيكس كي شامع عدو مركز هي مكان نقطه عدو بصمت كي هرم بدحين كل وريكتي إن ما كنت أنا سألنا قاعدة أرتا شن قطب بهي مكا شن تستنى صوصات نوغو أوين وحلينا Transformative Research and Innovation ويا قطبك كواد حفيس بانو سمعيني حقا ريسيج كعلمي باريستا بولسي بولسي دي وكو شقيني بانو لما يسترنا سنة تقايم مكان كسوا بحني دي سير برجب بانو سمعيني نا علمي باريستا لقو الولي والا أركي دونا حدي لحيد لقب بلعب سنة تسوا سعود كسوا قطب وكواليتي and Inclusive Education هربو وانو ودني تانو وسيح وحوشينا والطيادة iyo waxbarashada oo dadka wada gaadha imi jaamacadda amuud dhagoolayaashan wax badan barna bilaash baan ku barna waxa wax ku barra dadka laga tiri badan yahay lacag kama qaado ee gobolka ku dhashay wax lacag laga ma qaado ee dadka kale ee naafada ah ee wax lacag laga ma qaado gabdhuhu nambarkoodu aad buu soo kordhayaa marka inclusive marka aan leenahay education laga wada yaacna dadkii wada gaari karta qodobkaasna waa qodobka labaad buu leeyahay قطب كسر دحات إن نهلو adequate and valuable resources resources نقول فلان وأفرتية حاجة physical كا infrastructure كيان كهدلية إن نهلو وحين نقدر دمان وحيا له هندوين نكون تامينو حاجة human resources كا capacity كيان كهدلية in training الله سمايو research يدا تبي نراك كي سمايو لكلا بحه يندو قطب وحاجة human resources كا وشقاله قطب كسر دحات وتكنولوجيا إن الله كان قادنا أدويد وأن كهدين غضب كأفرادنا وحنا قونا يا إن وحويا مدوا إفرس وفيسكال كي يو هيومر ريسورس كي يو مالي شقاله مالي ونقالوي نقاله هدبا وانا قلنا مك بير بوي ما سموه جين تونا بير بلارا ما سموه نصطبع هكتارا دور بلارا ولا دور بقول هكتارا نوانو لنا وحن دون نسند دور بقينا نكورينو قن هالك نقالك سوسار isbitaal kan al hayaad waxaan doonaynaa in kor waxa weeyaan si fiican imi sanadahan dambeeyo is soo bedeli imi kan waxaan doonaynaa in aanu aad waxa weeye kor ugu kicino wax ka dhiman meel aad loogu xiriyo uu noqdo teaching iyo referral hospital inuu noqdo wala noo soo refer karay wax loo heli kari waayo cafeteria wanaagsan halkan arki doonta la sameeyay idna in dhaqaale soo saartaan doonaynaa waxa san xagga dhaqaalaha inuu naga caawiyo baan doonaynaa qodobka afraad waa good governance maamul wanaag in waxa weeye ismaamulka waa samaynay wax badan ma samaynay iyadana in waxa weeye qof walba xilkiisa qabsado ka u hooseeyo ilaa ka u sarreeyo oo si dhib yar loo soo gaari karin qofka guddoomiyaha wuxuu noqdo decentralized inaan noqdo centralized aanay jaamacadii noqon weliba transparent ah accountable ah weeye waxyaabaan ku taamayno xagga collaboration iyo partnership ka xidhiidhada aad baan u wadnaa dad badan jaamacada badan way nagu soo xirmayeen organization badan way nagu soo xirmayeen anaguna waanu wadnaa qaar baan ku xirmayna shan ka qodob horta shan tan sano ee soo socda diiradu noo saaranta marka ilaahay idinkii anagoo wax ka qabanay shan taba ay rajaynayaan in aan dhamaadaan waana kan buugga sheegaya oo strategic plan kii sanadkan soo saaray gudoomiye aad iyo aad baad mahadsantay aad iyo aad baad mahadsantay aad amadan soo raayay وهاجاجنتاسنا وحكلنا ورئيسنا وجامعة عمودا كوي شيء قدوميها جامعة دكتور محمد موسى شبريل ورئيسنا انتاسو كلنا هي انتي نديبكم ما ينو نبتكلم